kulan wanaagsan daawadayaal halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira dhinaca caalamka gar ahaan barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa socday oo meelo badan oo wadamada caalamka ana si toos ah looga dareemayay gar ahaan dunida islaamka arrimo la xiriira dulaan lagu soo qaaday diinteena suuban iyo kitaabka quraanka kariimka taasi oo ka timid ama ka imanaysay qaar ka mid ah madaxda kala duwan ama dhinacyada kala duwan ee wadamada reer galbeedka gaar ahaan kuwa midigta fog lagu sheego ee dhibaatooyinka kala duwan markii la fiiriyo dhinaca diinta islaamka mar walba soo qaata waxyaabo kala duwan oo muslim nacayba oo dadka islaamka iyo iska horkeenaya wadamada kala duwan ee ay ku nool yihiin guud ahaan marka la أخ وني أبو محا إذن كإذن كخلدم لا إله إلا الله محمد رسول الله وقال أنت هذا نيوم أسكي سوك تتغضو أخ كل وناك سن داوضي الميل الباد جوكتان هل كان هو الدنيا 24 كسو دوو برام kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono warar la xiriira dhinaca caalamka waasi oo aan si gaar ah ugu eegi doono dhinaca muslim nacaybka iyo waxyaabaha diinta islaamka lidiga ku ah ee ku soo badanayay almihii la soo dhaafay wadamada reer yurub qaar ka mid a kuwa reer galbeedka qaarkoodna tallaabooyin kaleto oo la xiriira arrintaasi ayay qaadeen in badan oo ka mid a wadamada islaamka ayaa ka falceliyay arrimahan sida aad la wada socoteen waxaa aad loo hadalhayay nin u dhashay Sweden iyo Denmark oo kitaab quraana ku gubay safaaradda wadanka Turkigu ku leeyahay Sweden horteeda mar kaleeto ayuu ninkaasi kitaabka quraanka wadanka Denmark uu jumcadii ku gubay meel u dhaxaysa safaaradda wadanka Turkiga iyo masaajid halkaasi oo uu sheegay weliba inuu sii wadi doono gubista kutubta quraanka kariimka wadamada caalamka in badan oo ka mid a ayaa si toosa arrintan uga falceliyey waxaana ka mid a wadamada sida weyn arrintan uga falceliyey wadamada bangaladesh ee sidoo kaleto wadanka ciraaq baakistaan lubnaan iiraan wadanka turkiga oo isagu horay tallaabooyin kala duwan u qaaday weliba si adag uga hadlay arrimahan ayaa isaguna dhankiisa ee ka hadlay haddaba qodobkaasi ayaan bal dhinacyo kala duwan ka eegi doonaa sida aad la wada socoteen nin u dhashay wadanka Sweden sidoo kale tan haysta dhalashada Denmark oo labadaasi dhalasho haysta kana tirsan xisbiga midigta fog ee wadankaasi Sweden ayaa waxa uu gubay kitaabka quraanka jumcadii hore waxa uuna ku gubay Sweden jumcadan la soo dhaafay ayuu haddana ama jumcadii u dambeysay ayuu haddana mar kaleeto Denmark ku gubay kitaabkaasi wadanka turkigu waa kii horey uga falceliyey sheegayna in uusan Sweden u ogolaan doonin in ay naato qayb ka noqoto wax kasta oo ay samayso mar haddii ay qaadayso tallaabooyinkaasi kala duwan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka turkiga wakaaladda wararka ee Anadolu Agency iyo sidoo kaleeto warbaahino kala duwan oo soo xigtay hadalka madaxweynaha wadanka turkiga ayaa arrintan si adag uga falceliyay dhammaantoodna waxay sheegeen inaysan tani ahayn mid la aqbali karo marnaba marka la fiiriyo waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen madaxweynaha wadanka turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin cid ay qadarin u hayaan mar haddii lagu xadgudbo kitaabka qur'aanka kariimka cid kasta oo ku xadgudubtana ay tahay tu ay ka buuxdo cuqdad iyo muslim nacayb waxayna sheegeen in ay si dhow la socon doonaan dhinacyada iyo meelaha ay ka buuxaan ama ay ka jiraan nacaybka dadka muslimiinta sidoo kaleeto waxaa arrintan iyadana ee wasaaradda arrimaha dibadda ee baakistaan waxaa iyaduna sheegtay in ay ka xun tahay cambaaraynaysana arrintan waxna lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee baakistaan ka soo baxay baakistaan waxay si adag u cambaaraynaysaa falkii ceebta ahaa iyo weliba gardarrada ee lagu gubay qur'aanka kariimka ah wadanka Denmark sababo la xiriira islaam nacaybka iyadoo maalmo ka hor sidoo kaleeto la sharaf dilay oo si sharaf dhacsan qur'aanka loola dhaqmay wadanka Sweden waa qoraalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka
باكستان اسكوسا ودودوبة ودمادة كالدواني دمان تودوحا اكسيمينيهين عمبارين اي اوجيديين ودمادة سيئيو نينكن سمينيا هدبا فالعلينتا ودمادة مركي اي دمانتون ديباد بحية كالدوان باوحي كده عين بنغالديش باكستان باي كده عين لبنان سيدا سيلاميدا دولدها اسلام كا وردنبا عرينتان كهدلي oo si kulul uga hadlay Iraq ba kamid ay meelaha dibad baxyadu ka dhaceen wadanka Turkiga sidaas la mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sweden ba waxay soo saartay iyaduna qoraalkaasi oo ay leedahay dadka shacabka ee Swedish ka ee ku nool wadanka Turkiga waa inay isaga fogaadaan gabi ahaanba goobaha la isugu yimaado iyagoo sheegay inay ka cabsii qabaan arada ka dhalatay gubista kitaabka Qur'aanka in loo bartilmaameedsado dadka shacabka ee Swedish ka sidaas darteedna loo baahan yahay inay gabi ahaanba ka fogaadaan meelaha la isugu yimaado waxa kale oo arintan ka hadlay ninka xogayaha uu ah xisbigan uu ka tirsan yahay ninkan kitaabka Qur'aanka gubay xogayaha guud uu aha waxa uuna sheegay hadii Turki uu ka caroonayo hal kitaab oo la gubay in ay ku bedeli doonaan 100 kitaab inay gubaan waa sida uu hadalka u dhigay arintaasii mar kale to ay dunida muslimiinta ka caraysiisay waxana loo jeedinayaa cambaareen xoog badan wadanka Sweden muslimiinta ku nool wadanka UK ayaa iyaguna sidaas la mid ah waxa ay sameeyeen salaad barnaamij iyo salaad ay ku hortukadeen safaaradda Sweden ay ku leedahay wadanka Ingiriiska waxayna sheegeen inay ka cabanayaan duulaanka lagu soo qaaday diinta Islaamka iyo muslimnaaybka la sameynayo taas oo ay ku sheegeen dhibaato dunida ku soo korortay in ay tahay markii arrimahaasi ay soo baxeen wadamada reer Yurub iyo reer Galbeedka dhamaan way arkeen qaabka looga kacay kitaabka Qur'aanka inkasta oo ilaa hadda cidda ugu hadalka adag ee qaabka ugu adag ku cabirta arintan ay tahay madaxweynaha wadanka Turkiga haddana sidaas ay tahay waxaa jira wadamo kale oo caalamka oo arintan iyaguna ka hadlay siyaabo kala duwan uga falceliyay xisbiyada midigta fogna intooda badan ee wadamada reer Galbeedka ama reer Yurub way taageersan yihiin arintan sida aad la wada socotaana wadamada reer Yurub ama reer Galbeedku laba xisbi oo kuwana soo galootiga iyo Islaamka ay nacab yihiin kuwana wada noolaansho ay sheegaan inay ogol yihiin bay leeyihiin qolo kasta marka qoladaas waayadan waxa aad ugu socda in muslim nacaybka iyo dadka soo galooti nacaybka iyo madow nacaybka intaba in ay wadamadani ka jiraan taasina ay tahay caqabada ugu weyn ee hadda maanta la wajahayo ama dunidu ay wajahayso falcelinta ka dhalatayna ay muujinayso in dadka wadamadani ku nool aysan marnaba raali ka noqonaynin waa dadka muslimiinta ah in arintaasiyadii ay sii socoto tusaale ahaan wadanka hadda talaabada ugu horeysa qaaday waa dawladda Kanada oo kaleeto waxa ay magacowday ergay u qaabilsanaan doona la dagaalanka islaam nacaybka maadaama oo ay arkaan dunida waxa ka socda wadankooda gudihiisa lafteeda 2022kii nin ayaa waxa uu baabuur jirsiyay dad muslimiin aha oo wiil 9 jir aha oo uu ku dhaawacmay taasi oo dawladda Kanada si argagax leh aad ay uga falcelisay ugana xumaatay sida iyagu sheegeen hadaba si arrimaha soo socda ama gudaha wadankooda kuwii hore uga dhacay ama waxa iman doona ha noqoto amaba waxyaabaha ay hadda dunida ku arkaan ha uga falceliyaan iyagoo arrimahaas iyaga ka falcelinaya ayaa waxa ay sameeyeen ergay gaar waxaana loo magacaabay gabar amiira la yiraahdo oo wariye aha sidoo kale tana kamida dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqa gabadha dhaas ayaa dawladda Kanada wixii hadda ka dambeeyay sida ay sheegtay dawladdu kala talin doonta arrimaha islaamka iyo sidii loo ciribtir lahaa nacaybka islaamka wadan kastana caqabad ayay ku tahay mudooyinkan dadka muslim nacaybka sameynaya ama dadka soo galootiga nacab ama dadka midabka nacab intuba waa kudlad isxambaarsan ama isku dhex jirta oo isla socota way waana caqabad ay wadamada caalamku maanta wajahayaan waliba reer Yurub ayaa arintan iyada u badan tahay waxay caqabad ku tahay dimuqraadiyadii ay reer Galbeed iyo reer Yurub sheeganayeen ee wadamada kaleeto ay kaga eed sheeganayeen waxay caqabad ku tahay wada noolaanshaha ay leeyihiin waanu ogol lahay ayay ceeb iyo caqabad ku tahay waxay ceeb iyo caqabad ku tahay wada noolaansho diineed baan ogol lahay oo ay sheegayeen iyadana ceeb iyo caqabad bay labadaba ku tahay waana mid ay hadda u cabaadayaan laakiin
ogolaanshaha dawladda Sweden iyo sidoo kale dawladda Denmark ay siiyeen ninkan ee kitaabka Qur'aanka labadaasi wadan ku gubay ayaa waxay noqon doonta ama ay noqotayba mid si weyn caalamka dadka muslimiinta ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin arintaas iyada ayaynaysan marna u dul qaadan karin wax lidi ku ah diintooda islaamka وانا مد دري سفرين عاد دادكا بنغالا ديش او كالتاتو سالاهان سيدا قدار سوردان ادين كامو قطا ايغو او كتبتا قرانكا قعانتا قواتا اي موجينيين سيدا اي وحميين عرنتاس باكستان سيدا سلاميدا تركي سيدا سلاميدا ايران عراق لبنان رمان ودامادا سيوردان فالعلين حوق بدن اي عرنتاس يدا اي سميين علماء كلا دوان او واوين او كهذا شين او جيران وحاكم اذا ها اروكا اسكاشيغا اسلامكا او سي اذاق ارنتان اغفل علي وحاكم اذا ها مفتيغا ودنكا تركيغا او اساقونا سي اذاق اغهاد لي شاقينا انا اسان مرنا او دول قادن كرين وحلي ديكو الدين تا اسلامكا سي اذاق نوعا باري ودنكا سويدشكا قدهان مركات فيرسو قابكا لغفل علي وحاد مودادتكا مسلمين تيه إن أي دنيا تسان إن أنا مرنود القادن كرين كتاب كقرآن ككريم كاها وإلى هاي حفظي إن وح حجر دامك قا أما عقبت قا أما كتاب كشرفتي سا ما لقى دعيان مرنبا أقبلان إن نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون إلهي باسدا سيري وأنا حقيقة كتاب كقرآن كمال كست وح كست عد كست إسكت ضيدا waa xafidan yahay wuuna difaacan yahay cid kasta oo isku daydana iyada ayay calaamo fool xun ka iman doonta waxa tusaale ku ah dadkii tusaale wadanka Faransiiska oo kale to wadamada muslim nacaybka ugu badan oo ka jiray dadkii dhibaatooyin ka sameeyay qaar si xun u dhintay qaar xaalad khatar galay qaar toobad keenay wadamada caalamkan waxaad ogtihiin kuwa badan oo diinta islaamka aad uga hadli jiray baadariinaha doodi jiray naca diinta islaamka fidin jiray inay maanta diinta islaamka ku soo qulqulayaan oo ay soo galayaan oo dadkii ay afwaajan jamaa'a ayu imanayaan marka waan ka dhursugeynaa waxay tani dad badan oo muslimiina ku macneeynaa inay guul noqon doonto wax badanna ay ka bedeli doonto hab fikirka dunida ayna quweysan doonto diinta islaam kitaabka quraankeena mar walba waa mid aamina oo xifdisan sidoo ilaahay ba quraankiisa ku sheegay tan iyo kulanti dambe ama asbti hijra hijra idar